isniin buu nabigu yiri maalin kastoo khamiisa ayaa acmaasha addoommadu ay sameeyeen ee wanaagsan ilaahay la horgeeyaa. addoon kasti oo ilaahay cibaadadiisa aan cid kale la wadaajin dembiga ka dhaca ilaahay waa u soo dhaafaa ilaa laba addoon buu rasuulku yihi, laba addoon dembigooga lama dhaafo, camalkoogana ilaahay hortiisa laguma furo. ilaahay wuxuu yidhahdaa labada camalkooga u celiya, dembigoogana ma dhaafayno. ilaahay dhexdooda ka heshiinayaan, dhexdooda islaax ka ridayaan mooyaane.